guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Soomaaliland in ay si degdeg ah u saxaan qodobka 3aad farqadiisa 12-aad ee habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Soomaaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka. Dhammaad, waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SEET iyo FEET marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xallinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday. Wabillaahi tawfiiq. Marka waxaan jeclahay war saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Soomaaliland. War saxaafadeedkuna wuxuu ugu qoran yahay sidan: guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021 isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020 habraacii 1-da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xallinta khilaafaadka doorashada dadban 2020-2021, heshiiskii 27-kii May 2020 iyo warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soo baxay 22-kii ilaa 22-kii Agoost 2020 wuxuu caddaynayaa in guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xallinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toos ah u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020-2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo muranada lagu diido go'aanada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021 asaga oo tix raacaya habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland ee kasoo baxay taariikhda 30-ka bisha 10-aad 2020 qodobka 3aad farqadiisa 12-aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xallinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Soomaaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xallinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020-2021. Sidoo kale, guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEET iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FEET inay dhowraan dhammaan heshiisadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee kasoo baxay 22-kii ilaa 22-kii Agoost sannadkan, qodobkiisa 2aad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa 5aad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2020. Ugu dambeyn.